madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin lama filaan ah oo uu ku aqoonsanayo Soomaaliland. Xasan Sheikh Maxamuud ayaa si cad oo aan gabasho lahayn ugu hiliyay jiritaanka iyo midnimada ruuxaaniyeed ee Soomaaliland. Dhinaca kalena waxa uu halgan iyo sidoo kale xusuusduub ugu jira inuu soo gebagabeeyo nabadgelyo darrada ka aroosnayd waddanka Soomaaliya 30 sanadood ee ugu dambeeyay. maxay heshiisku yihiin xulufada Muuse Biixi Cabdi Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh Maxamuud? maxaad ka taqaanaa se siyaasiyiinta daaha dabadiisa ku jira ee deegaameysan kuwaasi oo dabka ku shidaaya? xiisadda magaalada Laascaanood ee Soomaaliland iyo deegaamo kale oo ka mid ah Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya inuu fashilmo niyad wanaagga madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo midnimada dhulahaaneed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland? warbixinteennan ayaynu daaha kaga rogaynaa. madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh Maxamuud oo siyaasad qabow oo qunyar socod ah ku hoggaaminaya waqtigan xaadirka ah waddankaasi ayaa waxa uu bilaabay xoreynta deegaamo cusub iyo dib u soo celinta nabadgelyada waddanka Soomaaliya, iyadoo ay yaraadeen qaraxyadii ka dhici jiray magaalada Muqdisho ee xarunta waddankaasi, sida oo kalena isbeddel weyn oo dhinaca ammaanka ahi uu ka muuqday. madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa muranka Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyay 23 sanadood in ka badan waxa uu ku talagalay inuu si qabow oo deggan usoo gebagabeeyo, iyadoo uu u arkay Soomaaliland iyo Soomaaliya inay iskaashi iyo waqtigan xaadirka ah u baahan yihiin inay isgarabsadaan, iyagoo laba dowladood ah kuwaasi oo geeska Afrikan ah qayb libaax ku yeelanaya. gaashaanbuurta madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo saddex dowladood oo Soomaaliya haysta awooddooda ayaana waqtigan xaadirka ah qorshayaal Soomaalida faa'iido weyn u leh dabada ka riixaya. inkastoo ay caqabado badan iyo jilaafooyin badan oo loo dhigaya jiraan, waxa ay ku dadaalayaan inay ka gudbaan oo gaaraan meesha ay doonayaan. bilowgii sanadka kan oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga aloosay duufaanno siyaasadeed iyo dabaylo qalalaasi oo ruxay Soomaaliland, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud waxa uu qaatay doorkii ugu muhiimsanaa, kaasi oo uu iska taagay meel xaraara. sababaha kallifayay inuu tallaabadaasi qaadana xildheereyaasha ayaa waxa ay ku macnaynayaan siyaasiyiinta daaha dabadiisa ka maamulaya degganaansha la'aanta waddanka Soomaaliya ayaa Soomaaliland ku sood, waxaana u caddayd haddii ay burburto Soomaaliland inay Soomaaliyana ku xigeyso oo waqtigan xaadirka ah ay walaaluhu isku cadow yihiin. madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa doorkiisii muhiimka ahaa iyo tallaabooyinkiisii dadaalka lahaa halkii ka sii waday, waxaana uu garab xoog la siinayay Soomaaliland, taasi oo uu ku dadaalayay inuu gudo abaalkii markii la dooranayay oo uu ku jiray xaalad siyaasadeed oo cakiran waddanka Soomaaliya. madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa waxa uu qorsheynayaa sidii muranka Soomaaliland iyo Soomaaliya loo soo gebagabeyn lahaa, taasi oo keenaysa garab joogto ah inay ka helaan siyaasiyiinta Soomaaliya Soomaaliland, maadaama ay jiraan siyaasiyiin deegaameysan oo isku kaashanaya burburka iyo fashilka siyaasadeed ee Soomaaliland iyo Soomaaliya. qorshaha siyaasadeed ee Xasan Sheikh Maxamuud ka dhanka ah ee laga wado waqtigan xaadirka ah meelo ka mid ah Soomaaliya oo ay ugu horeyso iyo koonfurta Soomaaliya meelaha ay xoreyntu ka socotay ayaa waqtigan xaadirka ah waxa daaha dabadiisa ka maamulaya. madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xulufadiisa, kaasi oo qayb libaax ka qaadanayay xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 8 bilood ee ugu dambeysay ka aloosnay, howlgallada tan siyaasadeed iyo qalalaase ee ka socda Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa lagu burburinayaa nabadgelyada iyo xasiloonida si dowladaha halkaasi ka jira iyo madaxda hogaaminaysa loo fashiliyo oo ay uga helaan jaani siyaasadeed waddanka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn ula soo diriiray 5 sanadood ee uu talada Soomaaliya hayay Soomaaliland, waxaana uu adeegsaday awood kasta oo uu ku burburin karayay midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliland, hase yeeshee waxay soo hortaagay caqabado dhowr ah oo ay ku ka ahaayeen dadka reer Soomaaliland oo isku duubnaa iyo adduunka oo cadaadis xoogan saaray. markii ay arkeen tallaabooyinka uu qaadayo oo ay ka muuqatay cilqab iyo cadho xooggan, si walba ha noqotee xulufadan daaha dabadiisa iska baahaysatay ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saddexda madaxweyne ee gaashaanbuurta ah ayay socotaa diriirtoodu iyaga oo ku hirdamaya deegaamada Soomaalida.